سيدا سو كلا بريور تيجي نكوبات كديك دونا طبعا هدي عن أبني جرين أو عن أرجع حسا ده ديك ميرة تدا عن أمد الله جا قبان وحنا قلنا هنا وحبك صورة جلي دونين دمان وحياه بهلا سماين عيو سيدا سيدا رادة وحن حوجي إن سوق جي دونا الله دجال عن كأرجع حسا ده إيه عدو والبا إليت كوا أبني كصومالية وعن ربا إن عن بوجاديو عربا سيدا سو كلا أيه دنا إن عن بوجاديو جزيا شعيرة كحوجة دلك صومالية oo runtii ayagana halgan guud ku jira si umadooda ay ugu bixiyaan barwaaqo iyo nabad naftooda iyo dhigoodana u bixinaya dabcan qofka bini'aadamiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa sidaas daraadeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hol weyn ayaad soo wadeen walina haaf ayay idin joogtaa dhammaystirayna idinka rabtaa waxaan rajaynayaa inaan si wada jira u dhammaystiri doono haddii ilaahay ogolaado waxaan rabaa sidaas oo kale ayagana daraaweeshta dowlad goboleedyada oo runtii ayagana la dagaalanka iyo abniga qayb weyn ka ah oo ayagana runtii aan dhihi karo aad iyo aad aad u mahadsantihiin inkasta oo ay ku kala xoog badan yihiin dabcan oo ciidamad badan oo daraaweesha ay joogaan isteediyada qaarkood oo aad ula dagaalama ababa difaaca goobo badanna difaaca dagaalka qawaarijta lagula jarana qayb ka ah ayadana waxaan rajaynaa insha allahu tacaala maamuladu inay qayb ka qaadan doonaan dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada ilaahay idinkiis waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ayagana runtii qaranka hore garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen u jeediyeen bulshada soomaaliyeed garab istaagay ciidamada qaranka garab istaagay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah aaminsanahayna ilaahay idinkiis haddana inay qayb weyn ka sii qaadan doonaan annagana ka ciidan ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka hay'ada abni ahaan waxaan la garab istaagi doonaa wax allaala iyo wixii karaankeenna ah oo aan u kari karno maadaama waxa ay u dagaalamayaan ay yihiin abniga dalkan mas-uuliyaddiisina ay annagana saaran tahay.